duwan ee halkan fadhiisa mansab kasta iyo magac kasta ay ku fadhiyaan ayaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, runtii munaasabadan aadka u ballaaran oo runtii in muddo laga soo shaqaynayay ay isugu yimaadeen laba intii reer galmudug runtii samata bixin lahaa oo u gurman lahaa xaaladda adag ee cakiran ee ka jirta ee deegaanada galmudug, runtii waxay ahayd hawl in badan soo socotay. Wixii rag u kacaan rabbina aqbalo waa rumoobaan bay yiraahdaan Soomaalida. Mar haddii laysugu yimaaday reer galmudug muddo laba sano ah ay soo samreeyeen, maraaxil fara badanna ay runtii ay ku soo jireen, waxaan isleeyahay in labadii sano ay ugu filnaa doonto, yacnii waayo aragnimo in aysan ka sugaynin hoggaanka galmudug ee haatan jooga magaalo madaxda galmudug ee Duuse Mareeb. Waxaan rabaa inaan dib idin celiyo labadii February 2020-ka doorashadii afduubka ahayd ee ka dhacday Duuse Mareeb, ay garwadeenka ka ahayd Fila Soomaaliya, diyaaradda iyo dhammaan maaragtay lagu geynayay ee la afduubayay masiirkii bulshada reer galmudug. Reer galmudug waxaan isleeyahay way dulqaateen, way tanaasuleen, laakiin waxaan isleeyahay wixii halkan xilligan ka dambeeya inaysan xamili doonin in ay u sii afduubnaadaan rag mar hore masraxa siyaasadda ka dhacay. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo sida akhyaartii iga horreysay ay maaragtay carabaabeen galmudug amnigeeda. Markii loo soo laabto bulshada, waxyaabaha isku hayi kara waxaa ka mid ah amniga iyo horumarinta horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, dhammaan in allaala intii ay haysteen inay wax maaragtay loogu kordhiyo iska dhaafe, xaaladoodu waxay maraysaa allow sahl. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo dhammaan dowlad goboleedyada ka jira dalka, dowlad goboleedka ugu hooseeya ayay galmudug yacnii ay uga jirtaa. Markii la fiiriyo yacnii maamulada kale horumarkay ku tallaabsadeen, labadii sano reer galmudug looma shaqayn ee waa laga shaqaystay. Nin la leeyahay wax ma lahan, Fila Soomaaliya, farmaajo iyo fahd ayaa galmudug loogu shaqaynayaa ee reer galmudug looma shaqayn. Waxaan rabnaa marka galmudug isku dubarid iyo badbaadin iyo u gurmasho ayay u baahan tahay. Dadkii badbaadin lahaa ee u gurman lahaa waa siyaasiyiinteeda, waa waxgaladkeeda, waa cuqaasheeda, waa aqoon-yahankeeda, waa dhalinyaradeeda. Waxaan rabaa marka haddii labadii February 2020-ka la afduubay, matalaadii reer galmudug ay ku lahaayeen laga afduubay shaqsi aysan rabitaankooda ku yimid la dulgeeyey, ma ahan in 2020-ka in ay u sii afduubnaadaan qolo mar hore taliftay. Waxaan ogsoonahay reer galmudug waxa ay ka kooban tahay oo wax wada leh 11 beerood iyo wax ka badan. Qolo walbaahina waxay rabtaa inay galmudug wax ka hesho, sistamka federaalkana wax ka hesho. Aniga markii laga afduubay, siyaasigii deegaanka, maamulka daadejin lahaa, amniga wax ka qaban lahaa, horumarinta waxbarashada, caafimaadka, haddii ay ka ilduufeen, ma ahan mar kale inay dhowrtaan inay ka ilduufaan matalaadii siyaasadeed ee qaranka ay ku lahaayeen. Sababtoo ah xildhibaanka ay soo dirsanayaan dhammaan 11 beelood wuxuu dib ugu soo celinayaa ninkii Ilaahay waafajiyo, yacnii inuu ceelal u qodo, iskuulla u sameeyo, matalaadii qarankana dib ugu celiyo magaalooyinkii. Xuquuqdii ay qaranka ku lahaayeenna, yacnii uu ku matalaya reer galmudug ama dowlad goboleedada kale, inuu dib ugula laabto. Laakiin haddii aysan shaqsi aysan rabin la soo dirsado, yacnii meeshaas waxaa ka dhacday suuma bug mucumiyana ka dhacday. Marka waxaan rabaa inaan runtii golahan maantay waa daafur, waxaa la daafurayaa madasha badbaadada galmudug. Waxaan rabnaa cid kastaahi haddii aan rabno inaan labada sano ee galmudug u hartay aysan ka qasaarin inaan isku kaashanno
sidii gal mudug loo badbaadin lahaa. Gal mudug la dumin maaha waa la badbaadinaya. Waxaan rabaa inaan wax yar idin tuso. Gal mudug 15kii la aasaasay isku imaatinkii saddexda maamulka maamulka jiray gobolada dhexe. Waxaa madaxweyne ka noqday madaxweyne Cabdikariin magaalada la yiraahdo Cadaadu ku shaqeynayay muddo 2 sano ah. Ciddii ka shaqeyn way oo ka shaqeyn waayay oo duminayay Axmed Cabdikariin uu ahaa inaan bartaan rabaa galabtay. Haddii aad hore u ogeydeen inaad maaragtay ay idin noqotay tadkiro. Waa la soo laabtay waxaa teeramkii dhameystiray madaxweyne Axmed Ducaale Geel Xaaf. Wuxuu ka shaqeyn waayay Axmed Cabdikariin qorqor oo laf dhunkasha ku noqday oo duminaya maamulka. Inteenan anagu iskuma inaan soo baxaysan inaan galmudug dumino, waxaan isku soo baxaysanay oo istaagnay waqti dheer aan maaragtay u hurnay qarash iyo maskax iyo waqti iyo juhdi loo gelinay in galmudug la badbaadiyo. Marka 2 sano kalena Axmed Qorqor iyo Afduubneed. Afduubka meesha ka jira waxaan rabaa inaan laga hadli karin dhaliisha maamulka ee la taaban karo. In baarlamaankii galmudug sida la wada socotaan inuu u afduuban yahay ninka gudoonka ka ah madaxtooyadana uu afduuban yahay Axmed Cabdikariin. Labadoodu markay dhuusumarabka soo tagayaan nina baarlamaanka qufur ku dhajiya nina madaxtooyada ku dhajiya. Xataa madaxweyne ku-xigeenku ma shir gudoomin karo golaha wasiirada. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaankana ma shir gudoomin karo baarlamaankiisa 2 sano la fadhiya. Meesha meel ummaddu ay wada leedahay maahane waa meel dad gaar ay leeyihiin. Marka waxaan rabaa inaan waqtiga aanan isku sii badin dhammaanteen inta ka soo qayb gashana waa u mahadcelinayaa xaflada kan ka sii waaweyn ay qaban doonaan ama lagu qaban doono magaalooyinka. Waxaan rabaa marka in amniga galmudug sida ay isugu xilqaameen bulshada degta wasiil iyo baxdo in reer galmudug ay naftooda iyo maalkooda ay badbaadsadaan. Waxaad ogsoontihiin galmudug inaysan ciidan ayada u gaar aysan lahayn 4 ciidan booliiska nabad sugidda milit ee daraawiishta dhammaan ciidamada meesha jooga waa heer federaal weyn. Hal taliye uu magacaabo 2 sano uu joogay miyaa aragteen? Waa maya runtaan rabnaa inaan isla sheegno. Taliyaha booliiska dhuusamareeb, taliyaha booliiska Gurceel, taliyaha booliiska afka gaalkacayo caabud waaq balanballe xeraale xajaara magacaaba meesha ihaanada taana rabaa inaan istusino. Soo daadeg 2 sano fadhiya golihii deegaanka gaalkacyo ayaa si cidila looga fujiyey oo reer gaalkacyo ay u tashadeen inay ayagu ay ismaamulaan. Golihii deegaanka dhuusamareeb ma dhismin, balanballe ma dhismin, Cadaado ma dhismin, muxuu ahay ii sheeg iyo Hobyo. Halkaasina maaragtay waxqabad la-aanti ka muuqata. Waxa laga sugayo Axmed Cabdikariin lama arko. Marka waxaan rabnaa inaan ku soo koobo khudbadeyda inaan u gurmanno sidii galmudug ay ula mid noqon lahayd maamulada dalka ka jira u madax banaanaan lahayd aragtideeda siyaasiga ah iyo horumarinteeda iyo wax wada qabsigeeda iyo wax wada lahaanshiheeda. Haddii Alle yiraahdo hawshan intaan waa ka sii ballaaran doontaa, haddii la yiraahdo magaalada madaxda galmudug ee Soomaaliya lagu qaban doonaa kulamada soo socda, golaha waa aragtay shirarkooda iyo waxqabadkooda way soo bandhigi doonaa. Waxaan ka ugu baaqayaa bulshada reer galmudug inay garab istaagaan golaha madasha badbaadada galmudug ay u istaagay inay galmudug u gurmadaan dhan kastaba. Wa mahadsantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaah.